madaxweynuhu waa 24 saacadood gudahood ku laalaa wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya dagaal baa laga dhahay xamar gobolka labaad dee wuxuu dhahay xafadii la haysta adigiiba madaxweynaha kii maxkamadda sare ee adeerkaaga maaliyadiiba joogta militarigiiba jooga aqli maaha in maalin walba la yidhaahdo kuraasada reer sare saacadba wada haysta iyagoo isagu aan tulsocdo waxba hayn iyagoo aan ayuu waxayn iyadoo cimri waxba hayn wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay noqdeen booraan laynooga soo dhaco sidii wada hadalladaas u bilaabmeen baarikeen waxba ka sheeha wada hadalladaasi arrinkeen ina taxad ka geeyeen Soomaaliyana kor bay soo qaadeen hawada nibir ku weynay oo lagula wareegay mas-uuliyad reenaga inaga timi maanta Soomaaliya bartirkeeda Muqdisho leedahay maamul baan waa qosan garamada midoobay baa dagaalaga ay inaga wada xamar oo ninka leeraan baa satorbaal leh habeen walba ka hadlaya shalay uu dambi daraada uu dambi saxa sheekh maxamud wuxuu yidhi waxaan midnimo ahayn Soomaaliya kala hadli mayno waa maxay wada hadalladan maxayna daba dhigay waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan inay wada hadalladaas Soomaaliya iyo Soomaaliya uga baxdo waa lugeeyo waxaan khasaaraha inaga mina faydin xamar dagaal bay ugu wataa madaxweynahoodii baa la midnimo waxaan ahay Soomaaliya kala hadli maayo tabashooyinka waa ka qancinaya buu leeyahay ambassadorkii qaramada midoobay u fadhiya ayaa inaga eedeynaya oo la saacadooda misal ma la keeno kii ay wada hadallada u bilaabeen magaciisa ma aqaan galbi dug joogi jiray ayaa la ergay dib u heshiisinta leh halkana waxa la wada hadal baa socda war wada hadal ma jiro meel weyn ma jirto lacag ma jirto waa in la joojiyo wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya wuxuu yidhi Faarax Nuur ilaa uu naxariistay qusur halisa shabag la isu qubay qariyo boodan kullaab iyo lucaaf iyo qullaab la isku qabanayo booraarifkii laga qafilay gabarno hooseeyo qosol beena fool wada qayaxan qiiran garanayo qiyaamada kubta daahira ee guri ku soo jeeda doqonba halkii lagu qatali goorta soo dhigana maaniga mildiya laga qarsha lagu kali doono sidee baan qomboosha u cunaa gabarka waawayda haddaan nabadda loo wada qastiin waa iska qil jaban qoontii ma laba baalo ma qil yar nabadda qalqalo xaqiiqda baldaya idin qadaaca iyo qeylada miyeydan ma qalin qadaw ka yeedhaysa qandaawoodii maxaa qoriga loo siistay maxaa qalmoodii rasaas lagu wada qura haddii xamar wada hadal doonaysa iyo walaalnimo maxay la saarada qoysata maxay qaramada midoobay iyo baashta keenaysa waa waxaan u leenahay madaxweynuhu waa 24 saacadood gudahood ku laalaa wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya dagaal baa inaga dhahaya xamar dagaal siyaasadeed baa inaga dhahaya mid xabadeed baa inaga dhahaya waa waxaan ugu kala helaa iyadoo xamar maalin walba jeexda qoysalaysa oo la hadlaynaa meesha ma taalo